أوني هنو هوان يا دلنيرو كسو جيدا باش هوية أيا لوغا حالي حالة دكتا عندالكا هي حلقان كالكوركا آدياد ما هاد سلاد برطا يدا كوكبو هالكا كوجوجي قبيالة داد آدياد سودة واد المانتين واد السلام هيا وواس كتقبلو ها قبلو فارح ولا الكيس معو كي كيرا بشير بالله متاناين حاسقور ساحب كيس قرشو درس كيس كنو لو راونا قرسيكو ساها جابكا جا لاتي معالي شورية iye banan weyn aad iyo aad dhamaantiin reenabadiina la soo dhawaada gacmaha ilaahay idin ma gooyo sheer gareey cadaladan garcia beech walba iyo meelba ku tuura idinku maasan sidoo ilaahay nagu ogeeyay xaqiiqda dhabta ah iyo realityga siyaasadeed ee dalkeena ka jiro ayaan bartan ka soo gudbinayna aad iyo aad waxaan marka rabaa maanta inaan bartan aan idin kala wadaago laba arimood arin qosoo gabadhii Soomaaliyeed ee la oranayay nimco qorane iyo duulaankii lagu soo qaaday magaraysay baraha bulshada ee Facebook-geeda magaraysay lagu xiray iyo taliyaha sirdoonka qaranka mudane ninka la yiraado Maha Salaad oo beesha caalamka iyo dawladda Turkiga ay ku cadaadinayso madaxweynaha qaranka iyo ra'iisul wasaaraha qaranka inay xilka qaadaan sababo jira awgood sababahaasoon xugtooda qaar gacanta ku hayo un bartan idin ka soo gudbin doona insha Allah haduu ilaahay raado marka koobaad waxaan doonayaa inaan ummada Soomaaliyeed bartan iga dhageysanayso ama iga daawanayso inaan si faahfaahsan ugu soo gudbiyo duulaankii lagu qaaday gabadha Soomaaliyeed ee la yiraahdo Nimco Qorane iyo qaabka uu ku yimid iyo meesha gabadha laga soo raacay marka koobaad inaan ummada Soomaaliyeed afaasi si aad qablo uga barateen cadeyntu idin soo hordhigaya iyo sida ay wax tahay waxaan doonaa marka koobaad idinku mahadsan inaad ila dhageysataan clipka yarka dadka Soomaaliyeen u qala dhaamise iskaalmeey dhaalo laakiin dawladda qasnadeeda wax ku jiro hadda xukuumadda hadda xilka degis hal maliyan bal qaadi markay dhisaan gudi gargaar 100 kun kaliya keenay xukuumadda hadda xilka ee dhamaan haa 900 kale ma hayne dhayn hal 100 kun kaliya keenay marka dawladda Soomaaliya ma haysto madaxweena xafiiska la wareegay hadda la wareegay inay waxayaan anaa ogineen aad iyo aad clipkaas hadda maqasheen waxa weey Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninkii mucaaradka ahaan jiray oo hadda macnaha isu bedelay nin macnaha gargaarka iyo mucaawinada ka shaqeeyo wuxuu barta ka sheegay oo uu yiri dawladda Soomaaliya xukuumadda hadda sii dhaceysay ee uu hoggaaminayay ninka la yiraahdo Roble in macnaha ay ballan qaadaan ama ku yaboohday $1 million halkii milyan ay abaarta ugu yaboohdayna ay macnaha soo gaarsiisay oo kaliya 100 kun markaas 1 million markii 100 kun laga gooyo waxaa soo harayso 900 kun 900 kun ayaa ummada Soomaaliyeed isweydiisay wareysigaas wuxuu ka baxay TV-ga Universal Nimco Qorane iyo dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed oo Soomaalinimadaadu weyn tahay oo wareysiga dhageysanaya ayaa fikirkooda waxay ku soo qoreen meesha la yiraahdo Facebook gabadha marka arrintaas ayadoo ka jawaabayso ayaa waxay tiri Roble lacagtii 900 kun ee dollar ahayd xagee aaday macnaha ayadoo markaa qodobeynayso oo fikirkeedii horeadeeda soo dhiibayso marka waxaan doonayaa ummada Soomaaliyeed hadalku Cabdiraxmaan uu barta ka sheegay uu yiri 900 kun 1 milyan bay dawladda xukuumadda Roble hoggaaminayay ay ballan qaaday 100 kun bay ina soo gaarsiisay 900 kun baa macnaha meel ka baxdaan lagu yiri waa su'aasha gabadha ay isweydiisay marka waxaan rabaa ummada Soomaaliyeed si ay waxan u fahmaan iyo xaqiiqda dhabta in aad clipkan mar labaad ila daawataan waa Roble oo markaasi ballan qaadayo $1 million oo dawladda qasnadeeda laga saaray bal wax yar ila daawaydu kuma asan dhaqaalaha aan ku talagalnay inaan wada aruurinana waa mid aan yaboohnay oo halka milyan ah oo wasaarad ahaan iyo dawlad ahaan xafiiska ra'iisul wasaaraha ka xukuumad ahaan waxaan waa wixii canshuurtiina waa meel kale kamaan keenay halka milyan dawladda ay ku yaboohday iyo inta kale oo aan rajaynayno oo pipeline noogu jirto aad iyo aad waa Roble waa ra'iisul wasaare horeto ee xukuumadii hadda dhacday sida arkaysi Roble wuxuu ballan qaaday oo magaraysaasi wasiiradiisa ay magaraysay ansixiyeen in $1 million lagu caawiyo ummada Soomaaliyeed ee abaarta hayso sidaad cadaladda ku horeysay ku daawateen ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hadda macnaha u xilsaaran gargaarka iyo abaaraha wuxuu cadeeyay in macnaha ballanqaadka halka milyan ee Roble uu ballanqaaday ee qasnada dawladda uu ka soo saaray inuu soo gaarsiiyo kaliya $100 kun marka gabadha la yiraahdo Nimco Qorane arintaas ay macnaha ay ka falcelinaysaa waxaa dhacday marka Roble inuu dhaqaale uu bixiyay
marka ayada ahna uu ku bixiyay social media asagoo markaasi diidara hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka sheegay idaacadda in la daba galo in macnaha gabadha iyo dad kale oo fara badan oo Soomaaliyeed oo fikirkooda dhiibanaya inuu lacag ku bixiyay uu yiri meesha Cabdiraxmaan doorbiinka la saari lahaa oo beel ahaan iyo reer ahaan dadka isku hor imaan lahaayeen ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan waa ceyr ninka la yiraahdo Roobna waa beesha Sacad weyn inta isku hor imaan lahaayeen diirada la aadiyo scapegoat oo markaasi ay noqoto gabadha la yiraahdo Nimcaqoran waxaa lagu soo qaaday duulaan waxa ay soo qortay Facebook-eeda ku soo qortay ma ahayn wax ayada ay jeebkeeda kala timid wuxuu ahaa hadal uu yiri ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo cadeeyay halkii milyan ee dollar ee qasnada uu ka soo saaray Roble inay ka soo gaarto kaliya 100,000 Roblena aan hadda idin daawasiyay asagoo umadda Soomaaliyeed idaacadda kala hadlayo oo ballan qaadaya in hal milyan oo dollar wasaaradda wasiirada ay ansixiyeen lana siinayo dadka masaakiinta ee baahan marka halkaasi waxa macnaha dareemaysaan oo arkaysaan nimankan isku musharaxiinta la baxay ama isku reerka qaarkood macnaha in ay qaab sida wax u wadaan uu yahay qaab qabiil in macnaha mar walbeeto dadka kale u bursadaan xaqiiqda dhabta ninka yiri 900,000 dollar baa maqan wuxuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Roble waa ninka ballan qaaday weeye in 1,000,000 dollar abaarta la siin doono gabadha la yiraahdo Nimca Qorane oo gabar Soomaaliyeed ah oo dalka Soomaaliyeed macnaha waajib uu ka saaran yahay siyaasadiisa xaqna u leh inay ka hadasho yaa fikirkeeda ka dhibatay duulaan baa lagu soo qaaday waxaa dhacday marka in doorbiinka Cabdiraxmaan la saari lahaa in gabadha la saaro in macnaha rag Roble saa la socotaan wuxuu xilka qaaday markii uu la wareegay ra'iisul wasaarnimada ninkii haysan jiray wasaaradda socdaalka iyo immigration-ka dalka Soomaaliya la oran jiray Mr. Kofi wuxuuna geeyay qof markaa asaga saaxiibadii uu wadan jiray qof ka mid uu geystay baasaboorka Soomaaliyeed ama ha ahaado diblomaasiga ama ha ahaado kan macnaha shacabka ay leeyihiin waxa macnaha soo saarayo dadka social media ka dhawaaqa ama dadka social media dacweynayo uu gudbinayo waxa weeye Roble iyo asxaabtiisa oo weli ku harsan immigration-ka dalka waad aragteen waadna maqasheen aad iyo marka Nimca Qorane waa gabar Soomaaliyeed anigu waqti baan u waayay aan kaga hadlo muddadii arrintan ay socotay laakiin ummada Soomaaliyeed waxay rabeen inaan tuso Nimca Qorane inay ahayd scapegoat macnaha kaarta bax inay ahayd oo ninka arrintan qarxiyay in 900,000 oo dollar uu dhacay uu ahaa ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Cabdiraxmaan Cabdishakuur suu focuska reer ahaan ama reerka Roble ka soo jeeda ayse focuska u saarin yaa looga leexiyey oo waxaa loo aadiyay Nimca Qorane aad iyo aad waxaan halkaa marka rabaa inaan nimco hawsheedii aan sii guda galo oo dhowr waxa kaleta idin tuso waxaa dhacday markii arrinta ay bilaabatay in 4 koone dadkii musharaxiinta isku reerka taageeriyey madaxweynaha hadda dalka hayana taageeriyey in gabadha Soomaaliyeed oo gabar Soomaaliyeed oo weliba gobolka Soomaaliyeed ee nabadda lagu raadinayo ee ficnaanta lagu raadinayo oo dad walaalo oo niyad nadiif leh oo Soomaalinimada ku intahay Muqdisho soo aaday calanka buluugana kor u qaaday in macnaha la culaadiyo meel xunna gabadha iyo dadka Soomaaliyeed ee qoyiga Soomaali ka yimid la gaarsiiyo waxaan rabaa marka wax yar kliberna in tuso oo nida daawad siiyo muxuu ahaaye maamo Soomaaliyeed oo Roble ku cid ah oo wadamadan qurbaha joogto meel ka joogta garan maayo oo markaasi oranayso Nimca Qorane qofkii ii keeno ayadoo ma garanaysaa ama dhar aanan qabin ama si kale ah oo foolx waana gabar qofka sida oranayo oo dhahayso qofkii keena $500 baa bixinaya baan doonayaa wax yarna ila daawataan kilibka yar kala fiiriya nin kastoo i maqlaayo wiil kastoo 20 jir oo i dhageysanaya wiil kastoo gabadhaas adinkoo dharka ka dhigay oo ciidda ku jiidahayo saaran oo maryaha ka diray ninka ii soo dira oo isku soo masawiro video ka soo sameeyay $500 aan siiyo aad iyo aad maamada waa maamo Soomaaliyeed waa hooyo Soomaaliyeed gabar ah gabar dhashay heerka waxa gaarsiinayna waxay ahayd siyaasaddii ku salaysnayd qabiilka rag nimanka siyaasiyiinta ee Muqdisho macnaha majority-ga sheegto quluubta dadka Soomaaliyeed wixii ay ku rudiyeen bay oo aanan ahayn isu soo dhawaasho oo aanan ahayn Soomaali in la isu keeno oo aanan ahayn Soomaaliya in hor loo wado oo siyaasadooda ku salaysnayd dadka nacayb in la kala dhaxdo in macnaha waxyaabaha reality-ga ah Soomaaliya siyaasadeeda quseeyo in macnaha ummadii Soomaaliyeed nacaybkan iyo xumaatadan macnaha loogu bedelo ma aha dadkan iyo hooyadan aad arkaysaan qaabka u hadlayso waxa macnaha hal mar ku dhashay ma waa wax lagu soo guwaabinayo wey guwaabadaas oo ka timid nimankii musharaxiinta sheeganayay ee Muqdisho ku sugnaa uu ka mid yahay Roble uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka mid yahay Sanbloosh
waxaan markii aan idintuso ninka la yiraahdo Sembloshe maamadan naciibkan iyo xumaatadan ay sheegaysay meesha ay kala timid iyo goobabada meesha ay ka soo qaaday iyo magaraysa inay qaabkan u hadasho inaan idintuso waxaan rabaa markii inaad daawataan maama kale ayadana macnaha sida maamada u haystay ka dar u hadlayso ayaan idintuso markii hore waxaan rabaa inaad idintuso ninka la yiraahdo Sembloshe oo Muqdisho ku sugan oo markaasi hooyooyinka Soomaaliyeed ee dhibaatadu daal macnaha soo daalisay ee dhibaatada soo dhaqsan iyo qaxa ku soo jiray goobabinayo la kaca qabiil ahaan ku kicireen dadkii markii qabiilkii weli way ku kacsayeen xitaa hadii Sembloshe uu dowladda la wareeg waxaana markii aan soo clip Sembloshe ah oo markaa hooyooyinka Soomaaliyeed uu ku goobabinayo inaad la daawataan wax yar tu joog ama Soomaali joog Soomaaliya intii maqanta 4.5 inta jirto nin hawiyaha madaxtooyada inuu fadhiyaan horta raba warkaas horta nuqluu ma ku jira waa kugu soo celinaa shabaab inta joog ama Soomaali joog Soomaaliya intii maqanta 4.5 inta jirto nin hawiyaha madaxtooyada inuu fadhiyaan horta raba warkaas horta nuqluu intii 4 arimo taaganta waxaan jecelahay sidaan in lagu dhaqmo siyaasada Soomaaliya intii sovereignty-ga siyaasada dalka ama Soomaalinaysa oo Soomaaliland ay maqanta oo shabaab dalka haysto oo qof diaspora ka yimid mulkiilana uu leeyahay madaxtooyada uu geli karo saan in lagu dhaqmo raba aniga waxaan rabaa siyaasada Soomaaliya si qabiilaysan oo rasmi ah bacdama anaga ka soo qabaday xisbi UPD aan sameeyno madaxweynaha waxa shaqo madaxno ah Sheikh Shiriif wuxuu sameeyay xisbi Soomaalidu waa diida asxaabti in la qarameeyo nin walba xiree hawiya askala reer hebel askala waa Puntland waa laga diiday Jubbaland waa laga diiday Hargeysa waa laga diiday xukuumadda ku hayaa waa diideen ina qabiil lagu soo maahan waxa maxaan sameeyna aniga anigu waxa taa marka baarlamaankan Soomaaliya intuu asxaab ka noqonayo horta aniga hawiyaan ah aad iyo aad qofka darkaysan waa talii hore ee sirdoonka qaranka mudane Sembloshe oo hooyadii hadda soo daawateen iyo naciibkii gabadhii xumaatadii ku socotay raggii karkarinayay ragan bay ahaayeen oo muddo dheer soo waday oo dadka iyo hooyooyinka Soomaaliyeed dareenka gelinay waxaa ka mid ahaa ninka hadda daawateen Sembloshe halka kuma ekeen maamadii aan soo daawateen ma ahayn waxaan rabaa clip kale inaad tuso naciibka ay abuureen siyaasiyiintii isku beeshahayd ee Muqdisho ku sugnayd layaab beela idinku noqotay weerarkii faraha badnaa ee lagu soo qaaday gabadha la yiraahdo Nimco Qorane ee agwaanada ee lagu jabsaday Facebook-geedii ee passport-keedii magaraysay qadka lagu saaray waxaan rabaa inaan tuso goobada uu Sembloshe sameeyay maamooyinkii hore moogiyay maamadan kalena inay la daawataan wax yar oo ka hadlayso macnaha falcelinta uu ku dhawaaqay ninka la Sembloshe walaa dadka kaca reer ahaana u kaca dadka kale Soomaaliyeedna magaraysay fogeey oo macnaha dowladnimada idinka qabiil ahaan wuxuu ku qaatu leeyahay waxaana maamadan Soomaaliyeed waxay rinayla daawataa idinku maasan aad iyo aad odagii hawiyeed ee odagaas in meesha laga soo jiida galabta diida wallaahi bartaan mutoogaa ma ina ballan qaadan diin gacanta taag odayaasha way aaminsantiin wax ka jira bal haddaan soo martina run sheegayni saas dhaha inaan farmaajo meesha ka jiidayno aad iyo aad maamada arkaysaan qaabka ugu hadlaysa waad u jeedaan waa hooyo Soomaaliyeed ma aha wax fikirkeeda iyo maskaxdeeda ka yimid ma aha waa wax uu ku shubay Sembloshe iyo rag kale oo siyaasiin ah oo siyaasadda macnaha dadka deegaan ahaana Muqdisho u badanaa waxaan rabaa wax ka arrin kale adar inaan clip kale idin tuso waa lagu gudbi doonaa warbixintan u soo galay ee quseyso taliyaha sirdoonka ee xilka laga qaadi doono ee beesha caalamka Xasan ku cadaadinayso iyo sababta keentay iyo macnaha qaabka ku timidna waan warbixintaadeed waxaan doonaa marka Sembloshe kaliya ma aheyn waxa goobaban jiray hooyooyinkan inay qaabkaas ummada Soomaaliyeed ula dhaqmaan in macnaha aan laga xishoonin waxyaabaha ay adduunyada dadka ku nool gaal Islaam bay ka xishoodaan Sembloshe kaliya ma aheyn dadka wax ku goobaban jiray waxaan rabaa inaan soo nin professora jaamici ah jaamacadaha Muqdishana magaraysaa wax ka dhigo haddana xilli wasiirna soo noqday xildhibaanna oo la yiraahdo Cabdiraxmaan Odowa oo asagana goobabinaya hooyooyinkan iyo dad macnaha markaasi u baahan in dhinaca wanaagga loo sheego qabiilka ku goobabinayo inaan haddana idin tusaan doonaya bal clipka yarka ila daawada idinkoo maasan aad iyo aad farqi u dhexeeya qarannimo waa isku dhafan yihiin qabiilka anaa ah qarankan aniga ah sidoo kale saari kartaa adiga nin saleebaana ma tihid ma dhihi kartaa waxaan ku faraxsanahay macalin jaamacadeedna inaad tahay waxbarashadaad ka soo gashay siyaasadmaanta ha la ogaadee farqiga u dhexeeya qarannimo iyo qabiil qofka darkaysaan waa Cabdiraxmaan Odowa waa xildhibaan Cabdiraxmaan Odowa oo markaasi qabiilka iyo qaranka isku dawakhinayo oo qabiilkii ummadda baray waxaa hadda aan ka soo hadlay
aad daawanaysiin waa wax aad macnaha Soomaaliya siyaasadeedii aan hadda kasoo gudubnay, macnaha muddo dheer la soo karkarinayeen. Dagaalka iyo duulaanka marka Nimco Qoran lagu soo qaaday ma ahayn mid shacabka kaliya ka timid, waxay ahayd mid siyaasiyiinta ka timid. Oo Nimco Qoran kaliya arrintaasi kuma wajahnay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, oo aanan ayaga ku heyb ahayn, oon ayaga macnaha la deegaan ahayn ku wajahan wey. Marka Soomaalinima Soomaaliyeed iyo Soomaali mid ah ayaa la raadinayaa oo la raajicinayaa. Marka siyaasiyiinta markay qaabka u dhaqmayaan iyo dadkii eliidka ahaa ee waxbartay ay dadkoodii kicinayaan, dadkii aan waxbaranin aqoonta lahayn ee jaamacadaha ka bixin ee aqli macnaha aqooneed isku reebaan uusan jirin, waxa weeye waxay ku dhaqaaqayaan wixii ay gabadha Soomaaliyeed ku sameeyeen. Sida aad maamada soo aragteen dhahaysa gabadh iyadoo gabar ah, gabar Soomaaliyeed ha lagii soo qaawiyo, sa arkaysaan hooyada Soomaaliyeed oo dhahaysa macnaha reera dhan intee kiciya ama dagaal iyo xabad ha la rudo kooranayso iyadoo hooyo oo nabad inay ka shaqayso loo baahna. Marka hooyooyinkan dembi ma leh, shacabka faraha badan ee la khaldaynay dembi ma leh. Sababtan waxay idin tusay waxtaa waxa dembigan dhan qaadanayo ee mas-uuliyadda dhabarka saaray waxa weeye nimanka siyaasiyiinta ah ee horjoogayaashu ah shacabkan ee oranaya anaga waxbarano jaamacad ka soo baxnay siyaasadana idinku matalin, oo dadkoodii dabka ku shubay, oo dadkoodii macnaha dowladnimadii Soomaaliyeed inoognahay meeshay aaday, meesha hadda laga keenay, meeshay ka timaaday dib ugu cilayaadeen. Marka halkaasaan kaga baxayaa Nimco Qorane iyo qorsheedii iyo hawsheedii iyo dagaalada dad badan lagu soo qaadi doono, waxa weeye waa mid siyaasiyiinta isku beeshaha ee hadda xukunka la wareegay muddo dheer wax ay soo karkarinayeen. Xishoodna ma lahayn, ummadda kale qabyaaladu waa ka xishoodaan, qabiilku waa ka xishoodaan, aflagaadadii cayadana aad bay uga xishoodaan. Laakiin siyaasiyiinta iyo shacabka soo aragteen ee Nimco Qorane dagaal ku qaaday, sababtay Nimco Qorane uga hadashana ma ahayn wax iyada ay la timid oo been abuur ma ahayn. Cadaalada bilowgeed aad ku soo daawateen in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu yiri 1 million bay xukuumaddu ballan qaaday, 900,000 baa ku maqan, 100,000 bay noo keentay. Roobla waxaan idin tusay macnaha ballanqaadaya 1 million. Waxaad aragteen macnaha gabdho Soomaaliyeed oo gabadha walaashooda macnaha marka iyada ayadoo scapegoat laga dhiganayo oo diidan, marka iyada macnaha ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yiraahdo ee runta sheegay in macdoor doorbiinka inuu fuulaadi. Halkaasaan kaga gudba arrinta iyada, waxaan gelayaa arrinta sirdoonka qaranka Fahd Yasiin aan oranay Mahasalaad. Mahasalaad saa la socotaan wuxuu ka mid ahaa xildhibaanada federaalka Soomaaliya, wuxuu ka mid ahaa mucaaradkii dowladda Soomaaliya aadka u mucaaradayay qaabab fara badanna, macnaha mucaaradadiisu ay ku salaysnayd xataa heer uu gaaray in qabiilo Soomaaliyeed uu kiciyo oo uu geel aruursado oo yiraahda dowladda Soomaaliyeed baan ku qaadayaa duulaan. Marka ummadda way daawanaysay behind the scenes inta badan lama socdaan. Marka waxaan rabaa inaan tuso inta aanan gelin warbixinta quseysa Mahad iyo xilkiisa iyo seefta kor saara. Marka hore waxaan rabaa inaad daawataan clipkan asaga ila daawado xeer. Ani markaan maqlay inuu madaxweynuhu ka fikirayo Mahasalaad, fariin baan u faray, warbixin baan u gudbiyey, qof ay saaxiibeyhiin baan ugu faray, warbixintana waa la gaarsiiyey. Laakiin waan ka naxay markii aan maqlay in ninkaas loo magacaabay. Aad baan uga naxay runtii. Maxay sab? Mahasalaad dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyin aad waaweyn buu u geystay. Niisa institutionada institutionka hay niisa la yiraahdo sida ay u dhisan tahay, khataraha ugu waaweyn ay ka hortagto waa argagixisada, gaar ahaan Al-Shabaab. Mahasalaadna xiriir weyn buu la leeyahay muddo dheer oo 8 sano 10 sano ku dhow. Xiriir wada shaqeyn uu la leeyahay, xiriir wuxuu la leeyahay shaqaale uu yahay, wada shaqeyn xataa maaha shaqaal uu yahay. Aad iyo aad. Cadaalada daawanayseen qofka hadlaya wuxuu ahaa mudane Fahd Yasiin, taliyihii hore ee sirdoonka qaranka. Fahd Yasiin wuxuu ahaa taliyihii ugu cimriga dheeraa ee hay-adda NISA ka shaqeeyo. Intuu hay-adda ka shaqeynayay wuxuu gaarsiiyey meel aad u sarreyso, waad ogeedeen duulaan bay ku soo qaadeen wadamada ummadda Soomaaliyeed wanaagooda aan jeclayn. Saad dhegaysanayseen, Fahd Yasiin wuxuu sheegay in ninka la yiraahdo Mahasalaad uu la shaqeysanayay ururka la yiraahdo Al-Shabaab, macnaha muddo dheerna uu la shaqeynayay. Halka iyada dad badan markii arrintaas uu sheegay Fahd Yasiin waxay yiraahdeen macnaha waa macnaha qof de xilkiisii booskiisii qof mucaarada lagu wareejiyey qaab aan macnaha aanan la dheelitirin oo aanan garaysaa la tafatirin, looma analyze garayn.
waxay iska noqotay wax la yiraahdo faad yaasiin macnaha waa shaqadii baa laga qaaday xildhibaanimadii baa loo diiday nimankan oo nimanka mucaaradka nooca ay tagto marka maha salaad markii xilka loo dhiibay oo la wareegay waxaa bilaabatay in macnaha sirdoonka caalamka haddee tahay maraykanka ingiriiska iyo turkiga iyo wadamada nato ama international communityga qeybahooda macnaha westranka reer galbeedka in macnahaasi arrinta ayada ah ay saluugeen oo ma garanaysa arrinta ayada ah ay diideen ko sirdoonnada caalamka waa wada shaqeeyaan marka fahad markuu arrintan ka hadlay dadku qabiil bay u dhigeen siyaasad yaro macnaha soomaalida inta badan qusiisay u dhigeen marka waxaan rabaa hadalka fahad uu oranaya hadalba ka horreey hadalkaasi waxaa muddo laba sano ka hor ah sheegay sheekh maxamed ninkii macnaha horjoogaha u ahaa ururka la oran jiray ahlu sunna waljamaca ahlu sunna waljamaacana waxay weligood wada shaqeyn kala dhexaysay sirdoonka maraykanka iyo sirdoonka etoobiya sheekh maxamed oo markaasi waa waagii ahlu sunna laga saaray gurceel oo wareysi siiyey idaacadda b b c yaa wuxuu sheegay in maha salaad isagoo qoslayo oo nin xog haya macnaha sidiis u hadlayo wuxuu yidhi mahad goormuu al-shabaab ka baxay marka dadka soomaalida inta badan wixii darada ama shalay soo dhacay waa hilmaamaan oo macnaha qalbigooda uu ka baxaa in loo muraajaciyo moogey marka sheekh maxamed baa wuxuu yidhi mahad goormuu ka baxay al-shabaab marka sheekh maxamed baa ka horreeyey oo muddo laba sano ka hor ah oo markaa dowladda soomaaliya iyo dowladda galmudug yaa macnaha waxay ka saareen meesha la yidhaahdo gurceel iyo magaranaysa galmudug yaa wadaadada laga saaray marka sheekh maxamed baa wuxuu yidhi al-shabaab goormuu mahad ka baxay marka arrimahaasi waa arrimo muddo dheer isu soo tariy ahayd xasanna waa siduu fahad sheegay waa ku degdega arrintan ugu dambeyntii waxaa baxday in macnaha sirdoonka caalamku wax badan bay wadaagaan waxyaaba badan oo xog bay isdhaafsadaan marka ay xaaladdu taagan tahay marka waxaa dhacday marka waxaan rabaa intaanan u gelin wixii dhacay iyo turkiga wixii ka yimid iyo arrinta hadda uu eritreya u joogo ninka la yidhaahdo xasan sheekh maxamuud iyo hadda arrintan aad maqasheen in mahad xilka laga qaadayo intaanan u gelin ba waxaan rabaa inaan tuso sheekh maxamed oo idaacadda b b c da hadda ka hor wareysiu siiyey ku caddeynaya in mahad uu ka tirsanaa al-shabaab weydiinayana wariyihii b b c da goormuu ka baxay ururka al-shabaab waxaan rabaa inaad ila daawataan oo magaranaysaaye aad ka bigutaan maasha alla xildhibaanada markii aad aaddo xildhibaanada waa kuwa al-shabaabka ah laftoodii weeye ragga meesha joogay mahad shabaab ma ahan miya goormuu shabaabka ka baxay ninka la yidhaahdo shabaabka ah intaasaa keentay khasab bayna nagu tahay markaas aad iyo aad qofkaad arkaysaan waa sheekh maxamed waa horjoogii horeta ee ururka ahlu sunna waljamaaca ee gobolada dhexe dalka soomaaliya ee ka arrimin jiray sheekh maxamed bartaa wuxuu caddeynayaa oo weliba soo quslayo inuu xog haya camal horena waa idinku sheegay ahlu sunna waxay weligood wada shaqeyn ka dhexaysay sirdoonka etoobiya iyo sirdoonka maraykanka way wada shaqeyn jireen marka waxaa halkaasi macnaha ummadda soomaalida hadday dareemaysa hadalkii fahad uu dhowaan warbixintu wareysigu bixiyey uu ku sheegay in al-shabaab uu ka tirsanaa ninka la yidhahdo maha salaad in macnaha hadda ka hor uu arrintan ka hadlay ninka la yidhaahdo sheekh maxamed halkaa marka aad wax aragteen ee aad dhegaysateen ee aad daawateen madaxweyne xasan sheekh maxamuud wuxuu tagay dalka turkiga muddo dhowr maalin buu ku sugnaa saa la socotaan waxay wada hadleen magaranaysaaye madaxweynaha muxuu ahaa madaxweynaha dalka turkiga waxyaaba badan baa laga wada hadlay wixii ugu weynaa oo markaasi macnaha laga wada hadlay waxay ahayd intelligenka soomaaliya madaxweyne ninka la yidhi maxamed xasan sheekh maxamuud waxaa loo soo gudbiyo loo sheegay in macnaha tayadii ciidamada sirdoonka qaranka oo aada u sarreysay laga yaabo inay hoos u dhacdo ninka uu magacaabay wada shaqeyntu ka dhexan jirtay saxiibahayna mahad salaad la yidhaahdana markaasi ay isu ku habooneen waa run tala wadaag baanu leenahay xaq umale dowladda turkiga in macnaha sirdoonkanaga ama dowladanada arrimaha gudaha inay faraha la gasho laakiin talaa la leeyahay marka sirdoonka turkiga dalkeenna waa ka shaqeeyaan waa joogaan ama isbitaalada ha joogaan oo dhakhaatiirha iska dhigaan ama ciidamada magaranaysa tababaryaashooda ha ka mid noqdaan sirdoonka turkiga warbixinta sheekh maxamed uu gudbiyey iyo warbixinta uu gudbiyey ninka la yidhaahda fahad yaasiin iyo warbixinay sirdoonkooda macnaha ay soo aruursadeen iyo al-shabaabta ay naftirkooda ku dhex jiraan
يا حسن مدحوين حسن الشيخ محمود لهور دقي سال سعطان لبضان مالنا واحد مغليسين إن معناها نقل إلى هذا ما حصلات مجرد ساي اللي بدليه ولقى قاعد دون طريقها سردون كقرنك حسن ومركاسي لطريال صومالية وخبروا سياسة الصومالية يدن عامل جنا مجرد ساي تلفي عن كسيين يا وحلاقي يا با مال ما حصوص عضو مجرد ساي إن هلك لقى قاعد مركة خبرة الصومالية كلاط لسي حسن إن معناها وسن ما حصلات أرنت سردونك وسقها بورين وملك الهدي ومركزي وهايروجي وسردونك خوف معناه أسلوب له قبيلة ده كم بده بنان مجرد ساي أنا كمل من سياسته مجرد ساي سوماليا قاب كدراي قبيلة ها أنا كمل من إن معناها وكرامته شيء قد كرو سقها ده إنه ماشي كانوا مركو حارو أنا تشو ما حد وحيابه كده كده بيمد هذا معناها جرافيريو قفك الصومالي أنا اسوي ديني وليه قف معناها إن أمد الصوماليات أن أصينين قبائل الصوماليين أن أصينين ومجرد ديجانة الصوماليين أن أصينين سيدابو سردون كون غوكرا سيلو أميركرا سرت يحكت أرورينا يو مجرد إن دلك اللي هو معمله مركنا هذا الكلام اللي هو حار ربعنا تشك ليه نكل إيراد ما حصلات ومركن كهذا يو شير جرائد ويقبتين بيشيسة وكم إذا بيراها الصوماليات دلك إن الدقو ومركز سقى فيينو يا ومركز عبدين يو إنو ياي أفيين كبشة هوية وسأ كده شيء وعمد يسوع سارين سوق قد بني مركز نين بلا مثلا أف بلا إنه كوه الله يو إن سيدلو آمين كرام مسيركي يسيرتي قرنك إياه ومد الصوماليين وحقتا معلومات كان لقى صارونه قاب كوه عدل فرم مركز حاربة وحنا كه الله يو تطبع وحوم لنا ناس كده هيو إلى داوتان كليب كان نكلي إذا ما حصلت وآه تليها سردونك قرنك الصوماليين ومركن معناها أفقبيل كوه الله وحير الله داوتي ذكو ماسا شقا بلوين تهوية ورمرتياد شروينة إكا قيب قلين قضياشة لغنك حبنا كترسان ميدوغ مرشحينتا اللبانا كترسان لباد أقل بارلمانك اللبانا كترسان بارلمانا دا قل مدوغ يهير شبالة أغوني هنو هوين يدلن يرو كسو جيدا باش هوية أيها اللوغة حالي نكادار كيسان ومها صلاة وحو الشيغة يا وبرتا وكعدي إن معناها باش هوية شرعي قبصتي وحي كوي شيسي إنو مدى اللو ذاكي حدنا وحو كفر ليا كرسيغا سردونك قرنك الصومالي مركا نين بيل آمنسن ورير آمنسن وقبيل آمنسن سيدي لباتن مليون أو صومالي أو نسكو بيرا هين أو كالبيلا معناها أمني قوذا نبت قليوذو ذا وكسو كرا معناها دي نين قبيل آمنسن رير كيسون باوحا وحوال بو كهر مرنيا مركا دي دب وصو سعودو أما سير حق دلكن أما ومدى المسير كذا للربائن معناها اللي قبت بادي أما هور لغوذو مروال بو وحو كهر مرنيا أساقو كفر نيا كرسي قرنكا ناشنال سكويرتكي مقررسة انتليجان كفر نيا إن غير كيسا معناها مركا أيضا أو كهر مريا دانتي قرنكا كهر مريا دانتي أمدى الصوماليات أساقو أنكو قبيل كهين مركا هولاها سورنو سبير سدباي نيك اللي يريا دو ماح سلاات دول هاي هابايو توركيكا يو ودامادا مرايكا يو مقررسة ودامادا يوروبيانكا إدريشا كوميلتي وليبا كوة دانيو حيباها الصومالي كوسوغان لدقالكا بحسدنا معناها قرشاتكي لغالها كوحنو waxay go'aamiyeen in Hassan macnaheedu aysan u qurxoonayn in uu sii joogo ninka la yiraahdo Mahasalad maalmaha soo socdo waxaad maqli doontaan insha Allah haddii la yiraahdo Mahasalad oo macnaheedu isbeddel ku dhacay ama jago kale loo magacaabay taliyaha cusub ee sirdoonka qaranka wiilow keer qabiilka uu yahay laakiin nin umada Soomaaliyeed u dhaxeyn karo qabiil goorina aan magaraysay aanan umada Soomaaliyeed ka jiclaanin umada Soomaaliye suumita iyo umada rajeelisa شرفت يا كرامة هيادة سردون كرا تاسي معناها إكوها بونتة دمانتو هذا السلام هيا وواسك تقبلوها وحيد الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.